ayadoo maalmihii soo gudbay qayb ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada Soomaaliland si weyn looga dareemay saameynta taban ay ku reebeen abaarihii daba dheeraaday ee ku dhuftay deegaanada ka baxsan magaalooyinka ee reer guuraagu ku dhaqan yihiin ayaa waxay soo taraya gurmadka iyo gargaarka ay u fidinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo gacan ka helaya hay'adaha caalamiga inta badan ka shaqeeya dhanka caafimaadka. Halkani waa xarunta guud ee kaydinta dawooyinka Soomaaliland, hangarkanina waa mid u reeban hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka magaceeda loo soo gaabiyo WHO, waxaana saaka 5,000 oo tan oo dawooyin ay ku wareejiyeen wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamuud Jaamac Kalaaliye sidoo kale saraakiilsa sare oo ka tirsan isla wasaaraddaasi. waxaana halkaasi ka hadlaysa markaana si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka WHO wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Ambassador Maxamuud Jaamac Galaal oo si weyn ugu bogaadiyey kaalmada inta badan dhanka gargaarka caafimaadka ee dawooyinka ay soo gaarsiiyeen shacabiga reer Soomaaliland. WHO waa hay'adda caafimaadka qaabilsan ee qaramada midoobay, waxaa halkan inoogu yimi wafdi culus oo uu hogaaminayo mudane Gulaam Papal oo ah sarkaal sare kana mas-uula Soomaaliland iyo Soomaaliyaba howlaha caafimaadka uga mas-uula WHO. waxay maanta na guddoonsiiyeen dawooyin lagu galo hawsha lagaga hortago tabaalada abaaraha, dawadaas oo ilaa 5,000 oo tan ah iyay maanta keeneen. ilaa alaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa WHO ilaa waqtigan xaadirka ah. intay aafada abaaruhu ay socdeen waxayna guddoonsiiyeen 12,000 oo hore oo tan, berrina diyaarad kala imanaysa, diyaaraddaasina waxay kaloo sidaa 4,000 oo tan. aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. sidaad ula socotaan waxaynu ku jiraa xilli adag. inkastay roobabkii da-een, soomaalidu waxay tidhaahdaa ayax tag eelka eelse ka tag. waxa weeyaan roobkii Ilaahay wuu inoo shubay, laakiin iminka iyo halis kale bilaabantay biyaha iyo daadka oo qaadaya wasakhdii iyo baktigii dheecaankii baktiga iyo isagu halistiisa leh. arrimaha aad baan uga taxadiraynaa. wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay samaysay qorshe ballaadhan oo ay iminkana ku inaanu si aanu u xakamayno xanuunada siiba shuban biyoodka. howlahaas waxaa ka mid ah in aanu aasaasno goobo cusub oo lagu xakameeyo xanuunka. dhankiisa waxay erya kooban ku cabiray dawooyinkan iyo sidoo kale doorka muuqday inta badan shacabiga reer Soomaaliland hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadku ay ula gaadho. Master Gulaam Papal, wakiilka gaarka hay-addan u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaan xusay in dawooyinkan aanay ahayn kuwii ugu horreeyey, islamarkaana aanay noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, balse ay soo tarayaan marba marka ka dambeysa xaaladaha qiimeyn ee sameeyaan sida ay u soo gaarsiiyeen dawooyinka shacbiga. special plane that we chartered for Somaliland to come here and provide this support. so totally today we hand over around 9 metric tons of these emergency medicine and medical supplies to the Ministry of Health. for the whole year since January 2017 with this supplies that will be handed over today we have almost 21 tons of supplies to the ministry. maalmihii ka soo gudbay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland waxay si weyn dhexda ugu xidheen sidii ay gurmad u gaarsiin lahaayeen shacabiga inta badan mas-uuliyadda gaar ahaan ay ka saaran tahay ee xilligan la daala dhacaya shubanka ku dhuftay qaybo ka mid ah shacabiga ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer iyo Buhoodle. taasina waxay xilligan saamaxday in si weyn hoos ugu dhaco fiditaankii cudurkaasi. waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.